Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankiisii ugu horreeyay la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xallinta khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kula dardaarmay guddiga dardargelinta arrimaha doorashooyinka una shaqeeyaan si hufnaan ku jirta. Waxa uu dhinaca kale kula dardaarmay guddiga qoondada haweenka iyo arrimo kale oo dhowr ah. Waxaa laydinka soo dhex xoolo xushay bulshada Soomaaliyeed iyadoo idinku aaminay maamulka iyo maaraynta doorashooyinka dalka ee 2021. Walaalayaal, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad si madax bannaan, hufan, ku salaysan cadaalad, daahfurnaan aad u wajahdaan mas-uuliyadiina si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo aad loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabadiidka ama argagixisada. Guddiyada madax bannaan ee doorashooyinku waxay lafdhabar u yihiin gaaritaanka doorasho qanciso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana hufan musuqmaasuq, isdabamar iyo cadaalad darro. Waxaad waajib gaar ah iska saartaan ilaalinta qoondada haweenka oo la rabo inaysan ka yaraan 300%, sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shaqada guddiyada madax bannaan ee doorashooyinka waxay ku salaysan tahay heshiiskiyadii iyo habraacidii ay gaareen guddiyada doorashada qaran, guddiyada golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale, waajibaadka iyo habmaamuuska guddiyadu waxay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka. Haddaba, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad ka howlgashaan diyaarinta qorsho howleedkiina, xeerarka iyo habraacida kale ee muhiimka u ah gudashada waajibaadkiina. Haddii aan dib u milicsado marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray heshiisyadii doorashooyinka, howlahaas waxay ka bilaabmeen shirarkii samareeb 1, 2 iyo 3 oo ay golaha wadatashiga qaranku yeesheen laguna soo gunaaday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020. Waxaa xigay in ay si wadajir ah ay ku ansixiyeen heshiisyadaasi labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020. Heshiiska doorashooyinka waxaa lagu qeexay qaab doorashooyinka, ergooyinka deegaan doorashada, qoondada dumarka in ay doorashada ku dhacaan waqtigoodii. Sidoo kale, golaha wadatashiga qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020 soo saareen heshiiska hannaan doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay jadwalka doorashooyinka, deegaan doorashooyinka, asteynta kuraasta golaha shacabka iyo hannaan u gaar ah doorashooyinka Soomaaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo deegaan doorashooyinka ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016, taasoo gubanxaar u ah in 2025 dalka ku dhacdo doorasho qof iyo cod ah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Inkastoo heshiiska madaxda qaranku ku salaysan yahay doorasho dadban, haddana howlo badan ayaa laga qabtay sidii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah oo nasiib darro aan suurtagelin waqtigan. Diyaarinta doorasho qof iyo cod ahi waa howl baaxad weyn sidaad la socotaan, oo loo baahan yahay in ay si wadajir ah loogu howlgalo, taasoo qayb ka ah heshiiska hannaanka doorashooyinka. Haddaba, si loo hubiyo in la qabto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2025, waa inay xukuumadda, baarlamaanka, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka si buuxda uga wada shaqeeyaan meelmarinta geeddi-socodka doorashooyinka 2025. Ugu dambeyn, waxaan idinkula dardaarmayaa in aad u gudataan waajibaadka culus ee idin saaran si xilkasnimo iyo madax bannaani ku salaysan, kana fog wax allaale wixii keeni kara tuhun iyo aaminaad darro. Xukuumaddu waxay mar walba diyaar idinla tahay wax kasta oo idin fududayn kara howlihiina. Waxaana Ilaahay idinkaga rajaynayaa inuu idinla garab galo waajibaadkiina. وبالله التوفيق.